wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Soomaaliland ayaa maanta si wada jir ah xarkaha uga jiray jidad laamiya oo magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen maamulka dawladda hoose degmada Berbera gaadiid lagu caawiyay booliska oo lagu talagalay degmooyinka gobolka Saaxil Hoose yimaada iyo waliba goob loogu talagalay in gaadiidka waaweyn lagu xareeyo oo laga sameeyay duuladka sare ee magaalada Berbera taasi oo laga sameynayo ceelbiyood ay gaadiidku isticmaali doonaan waxana goobahaasi ka warbixinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo xogayaha maamulka dawladda hoose wadada waxay kaga duwan tahay mashruucidii hore ee dawladda hoose fulin jirtay koow waa mashruucii ugu horeeyay ee ka wada qayb qaataan dawladda hoose ee magaalada Berbera ee ganacsatada ee waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay'adda DP World wadadani waa wado asfala oo wadooyinka ugu casrisanaaya waana 2 km iyo 400 m waxa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridge-yada loo yaqaan Irish Bridge-ka wasiir sida waxa uu sheegay bay sax ku tahay wadadu waa 900 km Irish Bridge-ku waa 100 m marka waxaan ku celcelinayna Irish-ku waa bridge yar oo dhulka hoosisa la gelinayo marka lacag badan buu ayuu u qaali garanayaa wadada marka wadadu leedahay Irish xaafadan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay ADBS-yada 2015 marka haddana waxaan helnay maxaan ku hadaa kororsiimo 158 guri bay noqdeen selection-kii ama doorashadii ama xulkii aanu sameeynay ADBS-na maanan ku xulin dad dan yarana kumaanan xulin dad reer iyo qabiilna kumaanan xulin waxaanu ku xulanay xafiisyadii dawladda iyo meelihii public ahaa ee umadooda lahayd sida wasaaradihii iyo santaradii iyo wadooyinka marka la banaynayo waxay ku dhaceen guriyo soo jireen oo 100 sano ama 40 sano lagu soo noolaa marka waxaan ku xulanay inaan guriyaha dawladda kaga saarno guriyaha dawladda ma xafiisyada dawladda aanu ka soo saarno dadka maadaama ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda way adeegyada aasaasiga u dhammaantood haysteen anaguna waxaanu ku dadaalnay inaan daba qaadno si aan cilo u noqonin oo aan magaalada maadaama xaggan u fidayso inay helaan dhammaan adeegyadoodii oo dhan saacad wasiir jidkan waa jidkii labaad ee ay masaaka xarigaad nooga jarto waana jidadkii ay dawladdu ugu talagashay ay dawladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay inay gaarsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada maxaan ku leh Berbera runtii maanta anaga waa farxad inaan munaasabadan aan goobjoog ka noqdo waxaan xusuustaa 2010-kii waqtigii kambeynka xisbiga kulmiye 2013-ka degmo doorasho ee Soomaaliland degmadan waxay degmada ugu horumarka liidatay maantana waxaynu qiraynaa inay tahay degmooyinka ugu horumarka fiican marka laga hadlayo Soomaaliland runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo hawshan fiican ay degmada ka qabteen kulli anigu inta badan waxaan wax saarannahay waa jidadka waxaana jira awooddeed wax ka bilaabantay inta badan kontrolada waxaana si wanaaga oo insha Allah aan jeclahay sanadkan 2019-2020 inaan wadadii kale weynayd ee Itoobiya ku xirmaysana ay ku soo xirmi doonto degmadan runtii sharaf bay noo tahay inaan saaga ka qayb galno xadka jarida wadooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo runtii ku deesha mudan marka hore waan hambalyeynaynaa runtii waa dalkiinii waa dadkiin wax u shaqeynaysaan waxay naga muuqataa dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobolada dalka kale ka muuqanin sidoo horena loo sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera runtii ku deesha mudan buu mudan yahay anagan ka guur mar walba xaalad ka soo timaada haddii ay dhuxul lagu saarno dhuxul laga cabanayo waxaan darnaa gaadiid baan darnaa iyo biyo bliis marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goolaweyn oo aan waranay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u sameynay in maadaama kulba gaari la dirayeen gaari goobta jooga oo buliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorsheynay go'aankaas waxa iskale
عدة شغلة مع مشان وشاي وسيداوي وحن برصة بكورة تندونا فرياشة تنوح كورة تندونا وسيركا وسيركا نوح كورة تندونا تشانكا وأقوى مانا يا ودونيها كل أحد دجانكا ميسانية دو دي سنة كان لابد أكون يسقالي طبعا ككل دراي وحن كورة هداي قاديد كان إمكال كان يا الله قاديد كان ما يركو وقلت أرجل عينك بليس قلت ما يركو وكو بعد أحد إنسان عينك بليس كعنت هاي كاديد كان معك وري وكانه كاديد هو الله أنك وصلنا الله ما يلو حاجة يلو جاب بابور بدل من يبيه وقيت كون قلي بس اللي كور إنسان وسن تنجين وأن هاد إنسان عينك دسميسة والله صعد النروسيسة وأن عينك سكعسية عادي عاد بيوم مضنت هاي إنه هذا وضد اللواد هل كان عن كفرنه حافظ دنا إيه ضد كي مجال ده كنت عطشنا محن كورة هداي مالها دولة دولة هاي أما مالها كلا فجاروين كا عن مناسب كهين دكنا إن هل كان لك هني وايكو صورورين وعندي هاد بنا نقوى أمانة يا هدي ضد كلا كسر هاي ملي هاي دكناين إلا السيو مال عصب وهاي دكان عاد يا دو ما سنتين عاد بنو عم بلين يا محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربراه.